dadka soomaaliyeed maaragtay hagaajiyey sida aada uga hortegi lahaydeen, sidaasaa la idinka rabaa inaad maaragtay aad si buliisnimo ah oo sharciga la ilaalinayo oo qofka mawaadinka loo adeegayo oo maaragtay insha ka duwan sidii horeeto oo lagu shaqaynayay baa laydinka rabaa haddii ilaahid inaad ku shaqaysan. Sidaasaa laydinka rabaa waa inaad si farxad leh oo muwaadinnimo leh oo wadaninimo leh meesha ugu socotaanna ugu tagtaan ugu shaqaysaan meesha uga tagisaanna uga tagtaan cilmi walba sidaasaa la rabaa. Sidaasaa laydinku soo dhaweynayaa maanta degmooyinka u socoteen baan la hadlay, boqolkiiba labo boqol bay ku faraxsan yihiin ciidanka biliiska soomaaliyeed u tagayaan, sidaasay ugu faraxsan yihiin. Haa noqonina dad oo maaragtay ii sheeg meel dheer u socda ama dad kale oo noqonina haddii loo sii baahdo gobollada kaleeto oo soomaaliya baa ka shaqayn doonta. Biliiska gobollada kale jirana waxay imaan doonaan galmudug sidoo kaleeto. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, intaasaan rabaa inaan kula dardaarmo oo aan ku shaqaysan.